hirshabeelle maantaay dhimatay waa soo gabagabooday taas mid way xildhibaanada saaxiibada haynaa oo shalay ka hadlay anigu ma rabo hadda inaan ku sii fogaado ma rabo laakiin hadalladooda mas-uuliyad noogama muuqan buuqa xawaalle uu qabo waa carab badan oo isdul saaran waa meeshuu joogay iyo miisaankiisa intuu la egyahay iyo maanta meesha uu ka taagan yahay dowlad dhexe dowlad goboleed kulli ha noqoto tanii markii madaxweynaha maamulka hirshabelle cali guudlaawi xuseen oo xilka haadis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeete cusmaan ayaa waxaa soo baxayay isbedel weyn iyo qalaal siyaasadeed uo u galay gobolka hiiraan arintan ayaa waxay sababtay in xubno ka mid a xildhibaanada baarlamanka federaalk soomaaliya oo beesha xawaadla ku matela dowladda dhexe soomaaliya inay ka horyimaadaan xilkakhaadisa lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka hiiraan cali jeete cusmaana waxaayna ka horyimaadeen sidoo kale inay kasi mid ahaadaan maamulka hirshabelle iyagoona taageeray maamulka uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jete cusmaan ee eh, hiiraan isteda xildhibaan cabdimaalig cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada beesha xawaadle islamarkaana kasoo jeeda gobolka hiiraan ayaa waxa uu si adag uga hadlay shir jira-id uu ku qabtay muqdisho isaga iyo weliba xildhibaano kale in uu uh, sheegay in hirshabeelle ay gacanteeda ido isku toogatay sida dalkuu dhiga islamarkaana dadka ku metela سامينا يا نظام يو أجار سؤال كديجا يا حليبان عبد مالك يا وحى وشجعي إن أحد وحي كذب بيا أي سامين دونانا ما مل أي أجار سمر كان أي كسور جدان هل قاعدة تلوس مية قبل كيران على جت عثمانا سؤال كديجا يا كنتن واي كنتن لقى عبس دماء أنيجا يرشبا الله وح بدنو كقل دنا واوجاي ولقي ما معارضين سببته أه ومقل من ما نستاهلين إلا معارضه

magac ebarhaa jiray hir shabeele buulo burtaanoo joogo oo howlgalka joogo ayaymaaes an halxilhibaana iga baaysa ilhibaanka illaa uu ka tago oonkasoo tagaysugaayecidan ma ladaraawiishmalaawa ay leeiin ilaahay abuurta ma jiro dad salari qaata ma jiro baarlamaanka lacag ma qaato walaalayaalow hir shabeelle waxay ahayd arank maantayna soo gebgabooday muhiimadda warka waxaa waaye hirshabeelle maantay dhimatay waa soo gabagabooday taas mid waay waxaa ku idii soo haray dagaalladii socday shabaab lagula dagaalamaaye sidiisii ayay usii soconayaan wax isbeddelaaya ma laha nimankaas awalba meesha wax influensay ku lahayn ma lahayn oo ahayn habeen walba warqad in facebooka dadka lagu wareeriyo khaasatan dadka qurbaha joogo hirshabeelle ma jirto mana jiri doonto ilaa laga heshiiyo oo laysaga imaado dagaalka sidiisii usii socona waxaan fariin u dirayaa annagoo ah dadka halkan ku matelo dadka deegaankaas ciddii isku daydo in hir shabeelle iyo wax lamide ay dadkan ula imaato wallaahi tilaabo sharciyaa laga qaadaya wallaahi dadka waa laga horleexinayaa jawi cusubaa dadkaan u dhashay isbeddelaa u dhimaado dadkan deegaankan matelaad cusubay haystaan ciddii hor imaato oo isku daydo inay waxaanan jirin ay keento ma soconayaan mana laga yeeli doono hadda ogeysiis sii ogaada haddaa waxaas la imaataan annaga shaqadeenna waxaa waaya inaa ummaddan idinka horleexino saan laguma jiri karo mana la yeelin karo xildhibaan daari amin jayso oo ka mid ah xildhibaanada shirka jaraa-id ku qabtay muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hirshabeelle ay ku dhisan tahay nidaam dastuuri ah heshiis bulsha si hadal ku dhiga islamarkaana madaxda hirshabeelle ay magacaabi karaan isla markaana xirkaqaas ku samayn karaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwanbabaayk adlay anigu ma rabo hadda inaan kusii fogaado ma rabo laakiin hadalladooda mas-uuliyad noogama muuqan runtii wax ummadda kale sii geyn karo wax ummadda ay ka caroon karto ayay ahaayeen laakiin haddana waxaan leeyahay walaalayaal mas-uuliyiin baa tihiin dhalinyaraad tihiin idiimalihin mas-uuliyiin baad tihiin dad waxaa tihiin lasoo doortay dad waxaa tihiin dadka matala dadkiina waxayna raalli ku aheen ha ku hogaaminna waxay raalli ku yihiin y ku horumari karaan ku hogaamiye aada yo aada baada u mahadsantihiin sida uu ku warramayo madaxweynihii hore ee maamulka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi cosoble isagu waa uu ka aragti duwan yahay xildhibaanada beesha xawaadle balse waxa uu qabaa in beesha xawaadle ay ku dulman tahay habka awood qaybsiga heer federaal ee dowladda dhexe islamarkaana waxa uu sheegay in qaabka sida loo qeybiyey kuraasta dowladda in iyadu aysan ahayn mid cadaalada buuqa iyo cerada iyo nervosnimada xawaale ma joogsanayso ilaa xawaale u cadaalad dhaba ka ako oo dowladdii dhexe oo idil ayuu ka maqan yahay gobolkii banaadir ee uu wax ka deganaa <t> <laughs> ee uu muxuu ahaa canshuurta wax ka bixinaya maamulkeedii arimaheedii o idil waa uu ka maqan yahay somaalmafahmi dibada iskabadaaba iyo safaarado iyo arimaha iyo maba aananba ka hadlinba

حسن الشيخ محمود إنه حاليا لا بوح يقطع <applause> الله هوية إنه إسكو ورئيسته أو يري هذا واي وح أمور صدر هيستل حسابي وح هبل قدر هيستل حسابي وح أبقى هيستل حسابي وح حوال هيستل حسابي قوائل كوجو واي واي هذا محاسبة وتطعن ما نفهم ugu dambeyntiina madaxweynaha <muchas> ku-xigeenka maamulka hirshabelle yuusuf dabageed ilaa hadda mowqifkiisa muusan cadeena balse waxa uu kulan la qaatay qaar kamid a odayaasha dhaqanka beesha xawaadle iyo weliba dhaqanka kale ee beelaha wadadega gobolka hiiraan isagoona kala hadlay siday ula shaqeyn lahaayeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka hiiraana xiisadda ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey cali jeeta ayaa waxa ay sababtay in gobolka hiiraan uu galo qallaaso siyaasadeed oo ilaa hadda aan la ogeyn halka uu saldhigan doono haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka s ms waxaad nagala soo xidhiiri kartaa namberka gaaban ee afar saddex lix adoo markaa ka dooranaya namberka koowaad waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka s m s aad ka soo wici kartaa aaladda skybe-ka meel kastoo caalamka ka joogtid أdig oo mrkaas si tooسa oo مuقaaل ah uga قayb قaadan dooنa